بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونكسن دا وديال ميل والبوا جوكتان كسو دوادا برنامج كفرنقين تسياسة ديال رماسر دونكو حليا دا نوكلات كدا وتدمر عدد شو وكودا بشا فبراير سنة كلا بكون لباتن يسدح قد بدأ قيبتنا كقولا وداعي دنا وحكم دا معلومات ككسابسن روش كمية كوكال دنا إنه إنك بدن سدح بقوله كن الروح ولا هذا الكلام مرة ما دولاد الدولة دروش كي إذا ما كتر سنة أرين تاسل وهذا القاضي دلالك قارئ قارئ ضيوربو وجهها يدا ويرانتي غوب النيد معلومات أرين تاسل بسنة يام أيام كله وذاك روشكا قترت الدولة دروش كأي كهر تجاني إذا مدى دولة دا يا معلومات كم هن إلهان عمر أو شيء تي in la doonayo in koongareska laga saaray iyo qodobo kale oo dhowra soo dhawaada daawadayaal meel walboo aad joogtaan ha hilmaaminynaad laag saaritaan muuqaalka kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay lana wadeeg saaxiibadaada aadbaad umahadsan tahay telefishinka al-jaziira ayaa baahiyay macluumaadka ku saabsan in ruushka uu qirtay in si qalada loo askareeyay kumanaan ka mid a ciidamada dowlada ruushka si ay kaga dagaalamaan gudaha dalka ukrain ilaa bishii februari ee sanadkii lasoo dhaafay halka wakaalada wararka ee reyters oo soo xiganaysa saraakiil amerikanna ay baahisay in xukuumadda washington ay diyaarinayso xirmo kale oo gargaar oo dhanka militariga ah oo la doonayo in la gaarsiiyey ukrain in ka badan sagaal kun oo muwaadiniin ah ayaa si sharci darro ah loo qoray loona askareeyey kuwaas oo ay ku jiraan dad aana la soo wicin sidoo kalena aana la hubin xaaladooda caafimaad sidaasi waxaa yidhi dacwad ogaha guud ee dowlada ruushka igor krasnof kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dowlada ruushka valadimir putin labada mas-uul ayaa la sheegay kulan gaar ahaaneed inay ku yeesheen magaalada moskow iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana dadka indhe indheeya arrimaha militariga waxay u malaynayaan in qaar kale oo ka mid a ciidanka dowladda ruushka si sharci darra ah lagu shaqaalaysiiyey ama lagu askareeyey intii lagu jiray abaabulkii aadka u weynaaee bishii sebteembar sanadkii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlada ruushka valadimir putin waxaana wararku ay sheegayaan in askartaasi qaarkood dib loo soo celin doono halka qaarkoodna aan la soo celin doonin todobaadyadii ugu horreeyay ee abaabulka qayb kamid ah ee ciidamada dowlada ruushka ee la abaabulaya ayaa la doonaya in la gaarsiiyo ilaa saddex boqol oo kun oo askari sida ugu dhaqsyah badan ayayna askartaasi aysu diiwaan geliyeen iyagaoo ka jawaabaya baaqiya madaxweynaha dowlada ruushka valadimir putin dadka qaarka xitaa waxaa lagu qasbay inaysan ka bixi karaynin gudaha dalka ruushka oo aysan xuduudaha ka gudbi karaynin maadaama dad badan ay ku fakarayeen inay ka baxsadaan gudaha dalka ruushka xerilaalyaha guuda dowlada ruushka ayaa intaas <muchas> waxa uu ku daray in abaabulkan uu yahay cashar dhinacyo badan in laga firiya u baahan waxaana uu xusay in ciidamada dib uhabeen lagu sameeyo gaar ahaana ekaydka dib loo eego islamarkaana la helo diiwaanada ciidankan si wax looga qabto cilladaha qaarkood ee jira crasnof ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka bixinta mushaaraadka ciidanka ah sidou hadalka udhigay inkastoo warbaahinta reer galbeedka hadalkan ay aad u buunbuuninayaan abaabulka looma fulinin sida saxda ahayd iyo wakti dheer ayuu yihi krasnof waxaa kaleo uu daha uu ka qaaday inay jiraan dhibaatooyin aad u tira badan oo ay la kulmeen ciidankan xiligii diiwaangelinta la sameynaya sido hadalka udhigay arintan waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada dowlada ruushka ay weli ay howlgalay ka wadaan gudaha dalka ukrain howlgalkaasoo madaxweyne valadimir putin uu sheegay inuu yahay mid lagu <laughs> xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada xuduudda dhaca howlgalka gaar ahaaneed ee ciidankiisa yukrain ee ka wadaan ayaa soconaya ku dhawaad sanad waxaana ka harsan oo keliya saddex iyo labaatan maalmood maadaama maanta ay tahay kowda bisha february taa oo ka dhigan muddo sanada ruushka inuu ka dagaalamayo ukrain ruushka waqti badan kuma qaadanayso inuu ukrain dagaalkeeda soo gabagabeeyo laakiin dagaallo kale ayaa dagaalka yukrain ku hoosduugan sida aynu marar badan ka hadalnay oo ku saabsan dhanka militariga iyo dhaqaalahaba sida ayaad u aragtaa qodobkan qaybtoos aragtidaada ku reb aad baad u mahadsan tahay dhinaca kalena xulafada ruushka ayaa walaa xoogan waxay ka muujinayaan qorshaha maraykanka uu doonayo in uu gantaalada ridada dheer uu ku gaarsiiyay gudaha dalka yukrain waxaa laga yaabaa warbixintan in warbaahinta loo dusinayo faalcilinta ruushkana la doonaya in la arko sidaan horay u ogaanay diyaaradihii dagaalka f lix iyo toban waxaa markii hore dalbadan madaxweynaha dowlada ukrain valadimir zelaniski warbihinta waxaa la soo geliya in si qarsoodi ah la doonayo diyaaradahaasi in lagu gaarsiiya gudaha dalka ukrain markii dambena madaxweynaha mareykanka job haiden ayaa si cad u sheegay diyaaradahooda dagaalka f lix iyo toban inaysan u diri doonin dalkaasi ukrain hadda sidaani oo kale gantaaladan waxaa horey u dalbaday madaxweynaha dawlada ukrain zealaniski haddana waxaa warbaahinta loo dusiyey markii ugu horreysay in la doonayo in gantaalada ridada dheer da la gaarsiiyey gudaha dalka ukrain ku dhawaad bi laba dhibic laba bilyan oo doolarka maraykanka ayaa ku bixi doonta taageeradani da cusub ee dhanka militariga warsaxaafadeed la soo saray ayaa waxaa lagu sheegay suuragal inay tahay qalabkan inay qeyb bay ka noqon doonaan nidaam difaaciidka patriot iyo gantaalada ridada dheer gantaalada javelin oo taangiyada lagu burburiyo iyo hub kale oo casri ah sida warbixinta lagu sheegay mana jira jawaab celin ilaa iminka ka imaatay dhanka dowladda ruushka oo ku aadan haddii gantaalladaasi lagu wareejiyay ciidanka dowlada yukrain iyo sida xaalka uu noqon doono iyadoo sidaasi ay tahay weli dagaal la xogan ayaa gobolka dombas ka dhacaya wasaarada gaashaandhigga ee ruushka waxay sheegtay inay ku guuleysteen howlgallo ay doonayeen inay ciidanka yukrain ay kaga saaraan magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka dombas waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada doniski ay guulay ka gaareen duleedka ee magaalada bahmuud halkaasoo ciidamada dowlada yukrain ay ku sugan yihiin dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibada ee dowlada luthenia ayaa maalintii shalay waxa uu soo jeediyey in dhammaan wadamada midooda yurub ay iska eryaan safiirada dowlada ruushka ee dalalkooda jooga waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo calaaqaadka diblomaasiyadeed ee lala leeyahay dowlada ruushka waxaa kaloo uu soo jeediyay dalalka baltic la isku yihaahdo oo luthenia latvia ay kamid yihiin inay jareen xiriirka diblomaasiyadeed ee ruushka lley tn markii uu bilowday dagaalka ka soconaya gudaha dalka ukrain wax faaiidaha kuma fadhido in safiirada ruushka ay joogaan dalalka e qaarada yurub caasimadahooda annaga mar hore ayaynu go-aankaasi qaadanay oo waynu iska erinay ayuu yiri wasiirka arimaha dibada e luthenia yurubna sidaas oo kale ayuuugu baaqaywadamada qaarada yurub ayaa lagu waramayaa inay ka jiraan xaalado ba-an oo daawoyari waxaana sii kordhaya dadka bukaanada ah ee daawooyinka u baahan sida lagu sheegay sahan dhawaan la sameeyey kooxda daawooyinka midooda yurub ee b g e u loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegeen inay sahan ay ka sameeyeen farmashiyaasha sagaal iyo labaatan dowladood oo ay ku jiraan xubnaha midooda yurub dalalka turkiga norway iyo waqooyiga macedonia waxaana ay sheegeen in iminka in da la laga dareemayo daawooyinka in dalalkaasi ay ku yaraanayaan natiijada sahanka waxay muujineysaa in daawoyaraanta inta badan wadamada qaarada yurub ay uga sii dartay marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay oo daawoyaro laga cabanayay in ka badan lix boqol oo daawooyin ah ayaa lagu waramayaa gabaabsi inay kasii yihiin meelo badan oo dalalkan qaarada yurub ka tirsan halka boqolkiiba labaatanna ay sii kordhayaan culaysaadka bukaanada daawooyinkaasi u baahan saddex meelood meel ayaa dalalkan waxaa la sheegay in gabaabsiga uu aada ugusii kordha marka loo eego jilaalkii sanadkii lasoo dhaafay sahanka waxaa kale o muujinayaa in daawooyinka ugu adag ee laga helo farmeysayaasha qaar ee qaarada yurub ay kamid yihiin kooxda amogsishilin laysku yiraahda iyokuwa antibiyootiga kuwaasoo loo isticmaalo caabuqyada neef mareenada ku dhaca sharoobada qufaca ee loo isticmaalo daawoynta ee cudurada caruurta barastimoolka oo sharoobo ah iyo qaar ka mid a daawooyinka dhiikarka ayaa lagu waramayaa in gabaabsi ay kasii yihiin qaar ka mida dalalka qaarada yurub sababta dhibaatada daawooyinkan ee hoos ae ugu sii dhacayaana waxaa lagu sheegay in baahida loo qabo ee aada usii korodhay maadaama bukaanku uu aada u badan yahay daawooyinka ayaa aada usii yaraanaya عبق <applause> يدا قار دعاء قارهان هرجب كي فيروس يدا كله أي واحد على كرة أوسي كعيان وحنا إيهاد إيه كجحوب بدهن سيد عادي جاه ودم هذا دا يوروب حنورا دا سيد اللي إنها أو اعد أوسي ضعيف اي إن عبق يدا <applause> لا أركو تاني مركي كوفيد ناينتين دوري او إيد الأوسامية بدل ما دتكو قار كود soo saarayaasha daawooyinka ayaa sidoo kale sheegay inaysan diyaar u ahayn e, in daawooyin tira badan lasoo saaro maadaama waxyaabihii daawooyinka laga sameynay ay yaraanayaan ma kusugantahayqaarada yurub maaragtay daawooyinka aynu soo sheegnay oo ka qaaliyoobay sidii markii hore a ahaayeen qybtoosaaragtidadkureeaadaadmahadsantaa ruushka waxauu sheegay ina ina inay ka hortageen katar aad u weyn oo kagasoo wajahnay dhanka iyo gobolka rsoon wasaarada gaashaanhiga ee dowlada ruushka qoraal kasoo baxay waxaalagu sheegay ina kahortageen isku day ciidamada yukrain ay doonayeen inay kaga soo gudbaan webiga daneybor loo yaqaano oo gobolka kheyrsoon ku yaala waxaa kaloo la sheegay in laga hortegay gantaallo ciidanka yukrein halkaasi ay kasoo tuureen maalintii shalay wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ruushka ayaa sidaasi shaacisay waxaa kaloo sheegay in ciidamada dowlada yukrein inay isku dayeen inay kasoo gudbaan dhanka webiga iyagoo adeegsanaya doomo macmal ah sida lagu sheegay warbixinta qaybaha kale haddii aan eegno ilhaan cumar oo ka tirsan koongareska dalka mareykanka ayaa markii ugu horeysay sheegtay in qaar kamida dadka dhaliile ee ugu horeeyo afhayeenka koongareska dalka mareykanka kevin makarthy inuu iskudayayo inuu ka saaro guddiga arimaha dibadda ee aqalka koongareska ee dalka maraykanka waxay sheegtay in sababta ugu weynee kevin iyo qaar kamida dadka dhaliile ee ubeegsanayaan ay tahay inay tahay muslimad qaxooti ah kana soo jeeda qaarada africa gaar ahaan soomaaliya ilhaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in lagu eedeynayo inay necab tahay yahuudda iyadoo lagu tilmaamay inay kala shaqayso asxaabteeda iyo bulshadeedaba sidii loola dagaalami lahaa nacaybka yahuudda ololaha la doonaya in laigaga saaroy guddiga arrimaha dibadda ee aqalka kongareska ee dalka maraykanka waa mid siyaasadeysan ayay doodeeda sii raacisay ilhaan cumar oo qoraalkan soo dhigta barteeda twitter-ka waxaa kaloo ay sheegtay in qof muslim ah qaxooti ah afrikaan ah uusan xitaa joogi karayni koongaresska iska daa inuu fursad u helo inuu kamid noqdo gudiga arimaha dibadda ilhaan ayaa sidoo kale waxay iftiimisay oraah ah islaam nacayb oo kasoo yeertay wakiilka gorgia iyo wakiilka colorado iyadoo kusoo oogtay dacwad islaam nacayba si kastaba ilhaan cumar in laga saaro guddiga arimaha dibadda ee aqalka koongreska waxay u baahantahay inay u codeeyaan aqalka koongareska ee dalka maraykanka waxaana soo baxaya in tiro yar oo ka mid a wakiilada jamhuuriga ay kasoo horjeedaan isku dayga la doonayo in ilhaan looga saaro guddigan falanqayntii qaybtan waa nag intaa mid lamid intaan ku kulmi doonno nabadgelyoitaan ku kulmi doonno nabadgelyo